runtii caawa xikmad dadka soomaaliyeed loo sheegi lahaa iyo fariin madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo loo diri lahaaba meeshan caawa kuma baaqan. Hadday nabadoon u dhihi lahaa iyo haddii dhallinyaro ay dhihi lahaayeen iyo haddii dhallinyaradaas wili gabdha iyo wiilala ay dhihi lahaayeen haddii siyaasi uu dhihi lahaa meeshan caawa madaxweyne cabdullaahi farmaajo dhagihiisa kuwa laab u daloola allah ka dhigo. Waxaan rabaa markaa hal wax oo aan aad iyo aad dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inay maqlaan aan jeclaan lahaayaan rabaa inaan sheego, waa maxay waxaas cayayaanka baraha bulshada iyo kuwa aan macnaha lahayn xigmadda yar maxaan ku yidhaahdaa fadlan ku shubada ah qaabdarrada badan wata waxa ay dadka soomaaliyeed u sheegaan waa been. Dadka caawa meeshaan ka hadla dadka soomaaliyeed dadka ugu qiimo badnaa ugu xurmo badnaa ay ka mid yihiin waxa ay ka hadlaan ayaa xaqiiqaa oo dhaba oo run ah. Maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya iyo dadkan murashaxiinta la leeyahay ee caawa meeshaan fadhiya ee sharafta badan waxay isku haystaan dad badanaa waxaa loo sheegaa kursigay ku haystaan madaxweynaha waa kursiga waa madaxweynenimada la isku haystaa waa been wax jira ma aha waa wax aan leeyahay c b b ka shaqaysaa fuluse la leeyahay waaye madaxweynaha iyo annagaa kursiga dooro madaxweynenimada annagaa wada rabna dhammaanteen mid kastoo annaga naga mid ahaa rabo annagaa isku dili lahayn annagoo iska raalacno isdaabaynaynaa nala arki lahay isma dili wahayn waa isla soconnaa waa wada fadhinaa isku codaannaa isku talaannaa waa isjecelnahay. Madaxweynaha waxaan iyo annaga isku haysanahay waa soomaaliya dalka waaye dowladnimada waaye yaanay naga burburin dowladnimadu dalku yaanan naga dhibaatoon dadkeennu dhib uma noqdo yaanan dhib loo celin waaye waxaan leenahay madaxweynahana iih u dhowa. Marka dadku inay fahmaan oo intaa laga dhacay iyo sagaashanaa loo noqay sagaashankii soddon sanaa kasoo wareegtay dadka meeshaan fadhiyo gabdho iyo wiilal badan leh sagaashankii ma nooleen mana joogin mana jirin qaarkood hooyadoodii aabood xataa isma qabin looma noqon karo loomana noqonaayo. Shalay taariikh iyo wax ka barashay leedahay waddo loo noqdo maaha. Waxbaan ka baranay waa soo joognay annaga intaan ilaahay cimriga siiyeye wixii fiicnaayna aan sii wadno soddonkii sano lasoo dhaafay wixii dhib lahayna aan ka joogno waaye waxa laysku haysta. Dadka caawa meeshaan ka hadlana si fiicanay u wada sheegeen kulli dadka soomaaliyeed arrinta inay fahmaan u baahan waa taas. Sida saaxiibadeydii hore meeshaan ka hadlo dhan ay u sheegeen wax kasta oo laysku dili karay oo colaadi ka dhala kartay oo mushkila ka dhala kartay dadkan murashaxiinta meesha fadhi waa lagu sameeyey. Mid gurigiisa la dili lagu galo dad lagu laayo asiga la dhaawaco mid maxaan ku yidhahdaa diyaarad ma raaci kartid buu la yidhaahdo mid diyaaradda u raacay inta cir dhul yahay loo diiday inay shabaab meel uu degan yahay ku dhex dhacda laga taliyey mid maalin dhow weyta gurigiisa iridiisa inta askar lasoo dhigay asagoo la og yahay inuu sukuur ciidan amni oo ilaaliyo gurigiisii asaga iyo inay joogaan la wiilal kale lasoo hor dhigay oo dul jooga lama dhaqaaqayo yaan la aadin iridda yaan la furin say u lahayn dadka qaarkiis maalinta ay ku qada seegeen oo suuqa ay kasoo adeegan waayeen. Dulqaadka intaas ka badan ee soomaaliyeed oo qofi samayn kara waa maxay? Qabka intaas la egoo qofi uu ka dulqaadan karo in saas loo qabjibiyaahay waa maxay? Dadkaani dir isma dheeree dowladnimada la ilaaliyuhaa waxaan rabnaa marka dadka soomaaliyeed inay saas u fahmaan wax kasta oo xumaan oo magaaladan ka dhaca oo lagu tilmaami karo colaad inay yihiinna waxay ahaayeen jawaab laga sameynayo ficil ay dowladdu samaysay dadka uu madaxweynuhu soo diray ay sameeyeen ay ahaayeen dhammaan galabta u dambaysa waxa degmada kaaraan ka dhacay waxay ahaayeen ficilka ka horreeyey guryahoodii dadaa loogu galay
la jibi albaabadooda ayagu hurdaa guryahooda loo dhacay la soo xirxiray alaabti guryahatii laga soo qaatay jawaabti ka timiday waay kuwaa ayagoo waa nabadee nabadaan rabnaa dowladnimadaan rabnaa dimuqraadiyadaan rabnaa dhahayo jidka taagan awgeed loo xirxiray qaar kalena guryahoodii uga maqan yihiin ilaahay caawa aan halkan ku hadlaynaa qaaraa maadasho uga maqan guryahoodii maxay ku mutaysteen maxay bi'iyeen dimuqraadiyad iyo dowladnimo iyo dulmi diidnimo waayo dembiga ay leeyihiin taasi hadday dembi tahay waa dembi annaga dhan aan leenahay laanin intaas annaga dhan waa diidanahay mar kale waxaan rabaa dadka soomaaliyeed wixii qurxunaay saaxiibada ayaa yidhi inaan dib ugu noqdo ma rabno burburna ma jiro colaadina ma jirto isdil ma jiro dalkan wax ka hallaabaayo hadal wax ugama hallaabaan dalka laakiin waxay wax uga hallaabaan dalka nuuxayri qoraga ninka wata iyo ninka amray waayo waxa wax ka hadleeya eh nin hadlayo oo tabeello wato ama microfon wato ama muxuu ahaa meel taagan dal burburna ma keena dadna ma dilo waxaan rabaa inaan usoo noqdo dhalinyarada soomaaliyeed ee walaalihiin ah ee ciidamada qalabka sida ka mid ah ciidan waxaa ku tahay ood xuquuqda aada leedahay aada ku leedahay waa qaanuunka iyo sharciga reer hebel inaad tahay kuma lihid degaan hebel inaad kasoo jeedid kuma lihid waxa aada wax ku leedahay ood sharafta iyo haybadda ku hugsan tahay oo xidigta calanka soomaaliyeed dhexdiisa ay inta kuugu dhegan tahay waa qaanuunka iyo dastuurka iyo nidaamka waaye laguma adeegsan karo wax qaanuunka kasoo horjeedo wax qaanuunku diidan yahay haddaad sambayso waa dembi waa lay amray qaanuun daraa laygu amray waa dembi aan cudurdaar loo helin rekoordna waa yaallaayo dunida qarnigi 21aad casriga tiknolojiyada casriga waxaasoo dhan waa rekoord garaysan yihiin ha kadsoomin ha qaldamin yaan lagu marin habaabinin ha dilin walaalka ha karaamo dilin walaalka inaad qore haysato qoraga sharciaad ku haysataa qoryo badanaa beledka yaallan sharci lagu haysanin ha sababin kuwaas aan sharciga ahayn inay guryahooda kasoo baxaan ha sababin wiilka soomaaliyeed iyo sarkaalka soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ka tirsan ayaan fariintaas u diraya kow wiilasha iyo gabdhaha soomaaliyeed ee ayagana sidoo kale si qaldan loo isticmaalaya guddiyaatiin doorashaa qabanaysiin la yidhi beenaa la idiin sheegay si khalada waayo waxa loo socdaahay tuulkii wax lagu khaldayay ee dalka iyo dadka lagu dumariya ha noqonin maanta waxaad sheegteen ay soo saareen wax kama jiraan waayo waa kheyru sharci waa kheyru dastuuri waa wax ka soo horjeeda rabitaanka ummadda soomaaliyeed wiilashaas iyo gabdhahaas wiilasheenna iyo gabdhaheenna ah oo shalay kuwii annagu aan madaxda u ahayno saraakiisha ka muxuu ah garaadaa u xirnay oo aan darajada siinay ay ku jiraan iyo kuwii aan qaarkood macalimiinta u ahayno jaamacadaha iyo iskuulaadka u dhigeyna ay ku jiraanoo ha noqonina mididii sida khaldan loo isticmaalay doorasho aad qaba kartaan ma leh sida aad u socotaan iyo sida ay nimankaasi rabaan inay idin isticmaalaan aad doorasho ku dhici mayso hadday ku dhacdana waa disaster qaybaa ka tahay ogaaw biri aniga maya waa lay magacaabay waa lay adeejiyey aniga maxuu ahaa kaama bixiso dhedheer cod dheeraan kuugu sheegaynaa waa khalad biri kaama bixiso waa lay magacaabay waa lay soo yeelay intaa layga keenay sharci darro waaye rabitaan la-aan waaye nin rabitaankiisa ku shaqeeyo haysaa dowladnimo rabitaankeed kuma shaqeeyo haysid ka joog iska dhaafo waxaas irsaaqada iyo darajada iyo waxa allah baxsho meesha aada soo gaarteenna qaabdarro kumaydaan soo gaarin ha u noqonina waalidiinta iyo walaalaha ay la dhasheenna ha loo caqli celiyaan leenahay ilmaheenna waaye wanaagaan la jecelnahay shanaan la jecleen maantana la jecelnahay marna ma dhacayso waxa maanta jadwalka maanta aad samayseen ee aad idaacadaha u sheegteen ee media aad geliseenna wixii ka dhashay mas-uuliyaddooda adiga ka qeybaad ku leedihiin ogaada wax fiican kama dhalanayaan
وحدي بدنا كدلنا يوم مسؤولية دقيبات كلية ديهين هدي قف توري انت قاعد أقول بفت قف كاس قف كتوري دكتور في الدم بيل سما محكمة ده اللي جيا سما توري دي قف كلو بفتني محكمة دوال اللي جيا أيضا سما يا هنقوم توري دي بروح محكمة ده اللي جيا هاي ها هنقوم توري دي بروح محكمة ده اللي جيا واتنا محو أهوا كوانا وراء ذيك يا إيدين يا إيد مقعاب محاوسة ميسد محكمة ضررت إذا إيد التلفزيون إذا عالم كل ساعة إذا بريها السبب هاو نقننا قانون كأوه قال سما دستور كي نك أضجع هاي أبوان كهاي تمجرع ما مسبس له هاي بس هل كان حكمة ده وين كجري دستور وحرق نك عالك كل عيو شيء جيوا فكل صان هذا آمنة dadkii ma hor ugu soo heshiyay mushkiladan ayadu aanay jirin dastuurka la sameeyay si waxa imaan doono suurtagalka ay xal ugu noqdo qoorta suuran in ceelka waa laga soo saaraa laakiin adoo meedayaan laga soo saaray aadi aadan markan ugu mahad celina waxaan leenahay dad badan oo Soomaaliyeed oo anagu aan ka midnahay walwal badan aan qabnaa waxaan walwalka ka qabnaa dadka Soomaaliyeed inay xun yihiin ama qaab dareen ama colaad u taagan yihiin maaha waxaan walwalka ka qabnaa waxa ay madaxda maanta joogtisay u dhaqmayso oo qaanuunka ugu dhaqmayso oo dawladnimada ugu dhaqmayso waay madaxweynaha hadda korna waa u sheegay waa fariinta hadana mar kale waa u farayay dilla Soomaaliya hadii laga soo baxo noo qurux badanaa jirto noo qurux badan oo sharaf badan oo dadkaaga ixtiraam ku hayaan oo maxaan ku iraadaa adigu aad ku noolaa karto oo taariikh fiican leh yaa jirta markaas si fiican uga soo baxdo haddii laga soo qor qabto laakiin malihid intaas fursada ku furan dadkan dad hadda maxuu ahaa sida aad ku aaminaysaan adiga iyo wiilashaada aad ku fikiraysaan ama aha dad fiican waaye dambiga iyo qaab darada laga galayna ha ka galina kuwa gada la geeyay hala soo celiyo dadka gada jooga hala heshiiso dadka gada jooga aniga madaxweyne ma kaan ahay diyaarada inta qaatan u tagay waa tagay garbahaarriga maanta la isku dhex fadhiyaan soo dhex istaagay dadkan soo dhageystay maxaa dhib oo qabtiin weliba waqti ay duruuf adag ay ku jiraan oo abaaro ay jiraan colaad ma jirin isma dileen qoryo isuma haysan duruufo gaar iyo colaad waxaa abaara jiray sidii dad intay la egtahay xadigooda inaan aniga dad inay ii sheegaan ma aanan aqbalin diyaarada inta qaataan ka degay aan soo dhageystay kadibna wixii loo qaban karay oo awooddu isaamixisaan qabanay dadka gado deggan ee sharafta badan inay inta kala qaybsamaan qaar cararaan xuduudda ka gudbaan qaar kale ay magaalooyinkooda inta ka cararaan duurka aadaan kuwa reer gala aan ahayn la qaado ee meesha loo geeyay ee ayaguna ay meesha muxuu ahay dhibaato dadna u geystaan ayaguna ay dhibaato ku dhacdo kuwa reer gada ah in badanoo ka mid a inta lasoo qaado in xamar la keeno la yidhaaha adeebkiina daaficaysiin waxaasi xikmad waa dhaqan dhaqan nin xikmadi ka dhammaatay dhaqankiisa waa madaxweynaha xikmaddaa ka dhammaatay madaxweyne walaalaha aan nahay annagaa xigmad kuule aan gacanqabadkaadaan leenahay joog wadada aad ku socotaa meel fiican kuma dhammaato hortaa haayo dad badan qar fatak u yahay say ugu sii hadaafayeen ayaga u arkaan laa aragtay laaga moogtahay joogtaa laa caafirin quruxda badan ee toban labaatan sano soddon sano dalka inaad ka talisa ah xagga kaaga muuqda kaamuna qarar badanaa ka sokeeyo laga dhacayo ha ka dhicin keliga haddaad ka dhicaysid barbadiyo joog midiidaa orod ka dhacan ba ku dhayna laakiin annaga dhammaan nala dhici rabtaa ayna dhig dowladnimo iyo dimuqraadiyada dadka soomaalida dhaqan ahaanay u leedahay dimuqraadiyada taariikhda laga hadlay inaan muxuu ahaa dal dimuqraadiya dad dimuqraadiya dhaqankeenna iyo spiritka noloshiina ka mid tahay dimuqraadiyada dad qable oo inay isdullaystaan iyo in la dullaysta intaba aan ogolayn waay ayagoon dowladda inaad dowladda inta kusoo duulaanay maageen say rabaan inay ka yeelaan laga yaabo sida ay rabeen qaarkeed si u fiican dalkan iyo dadkan xataa inay ahayd
لكن لما تلقين تلقى لغم السين وروحانا أفي عنا سيد التوان ميدا لفلنا لما دهينا أيضا الدولة أو محان كورا تانجية أو ديارة أو الدنيا اللي وطال سوى كردين ورمحايا وحان انتين نوغي مدقا وحين لغا انتا كدعي محوة هاي بلد كان يدان كان دادك مرة بدا وحيس ويديان وأدويه فرح بنيدا وينيد صدق إلّا حد دولة لهيد دلال كانوا درس وواين لهيد يا داد كان يعسكين ويرش يدير كشباب كان محي يعسكين وين حقيقة لو حيل بانته إن طب تلا في ريم وقتها ميمون بيو ميمون بيو إسلام تلا ده يجرى شباب هذا بحه كنا ولا أبوان الدقه حكمة دي وين مسار جيد مقويس جيد كلا كقوي قال هذا إسلام وظن مسوق قلاني بعد واجي تلياني قدام كسود دقايوه شباب دخار كنا كود دارن موجي نمساس نيجي الكران لكن ومسار تداب كي قيد كي قار كيس أننا عا كود دابنين واي دب كنا يستو كاس واي أيضا إن ده عدو نوصل فرموا واي داب كوا كسي بين إن مسار تلك عدي واحد دمي كرتوك بعد يا الأركا أيضا آدي آدا وما سنتين وحن مركا وما دعينا داد كان محوا عاوة وقت قول دقالي بأما يسوي بحيد داد كسو مالي الملك سوي جوغان وحن لي هاي عبسي مجرتو لب مجرو دل دمي مجرو نيكي قلو عن أسا قلو عن نضافة نضاونا نضافة نيكي قلو عن مدعونا فرصدو هايستا وداد اس اوغال لي حكرو وداد او كسعودا وداد في عنا دو بربر سعطو ترتيب واقول لي حكرا وداد في عن واقول سهل انت واقول ده إنه كل أحد مدة في عن وضد كانوا ضمن أي شلي وصعبين ينتو ورهاد هاي إلهي أمركيس ما يعوينا شل مركي للدورته أما قال لنا إيش لقوا عيسى حبضان الرديء أمل والبلغدة بردقي رهيب بالمأهين ما أنت واخذ أنت مقول لي ربحوا رهيب الأم غنية عقلك أن الله عيار يسوع ما ورشال مركو براء مينستر كأهاي أيده الله قايلنا يجلد كله تاني هاي وبحيي رهيب بالمأهين نين سومالي أو غامي سومالي ده وهاي ما أنتي لدورنا يعني أنا وأن رالي كسر نقولنا أسوأ هم بليني بلد كارين وأسلوب بقعي وملك الاستعجال اللي وعي وشبابك حتى ذات كعبس جري وعيني علي وعي وجدك أسوأ بحال مرحبا ده إيو كلمتي وويناي اللي وعيد عين ريب ريب الماء هنا هذه سومالي ده وهاي ما أنت هدو خلد ما هو خلد أنت هاللي رميا محو عي ريب ريب هو أساس ده رميا كهيب هاي مدحونا غير كيس ما هاي جفدي سمي أهاي دات كان انت فبيه انت لميت كان مقالين بقل سو ماهين ما انت هدي بناك وصو بحين حبط ما أفك انت لقي قليا لليه وريا ريني بلاد يريني لماد ودين ميا لليه وروحا سيحك مطمئها عقلي ماها مال مال اي ضرورة كلها يذها يكوها يكسن تعملها ولكن محمد عبد الله محمد فرماجو وحان لين هاي رالي أهاو عقلك هكوصو نقضو سخرب ده حكو جعيلك هكاد دكتو داد كاق أصو نقو فرصة ده بولي هايستا إنا مركا لقو دورتو مدحويني تاريخ وقور الله بجار لدورتو إنا نقضي فرصة ده هايستا لكن مرنا ما دعيسو وداد أتكون راديو هايستا إنا دعضو ما بدعيسا بانا كوشي قايد وعيوة كبر يوة ما دعيسو مجرتا إنا عاسا إنا عكال بيحو جيسي إنت تراد إنا عكال آت dadka Soomaaliyeed markaa waa idin mahad celinaa walaalaheen meel kasto dadka Soomaaliyeed joogaan oo na dhageysan ana maqlayeen waxaan leenahay dhibaato ma jirto waxaan isku haysanaa waa dimuqraadiyad waa dawlad wanaag waa nabad waa muxuu kuraa dal dhismay cadawgiisa kaliya oo qabno aan hor istaagnay oo 4 sano la soo dhaafay waxba laga qabannin iska bulaalay cashuurta qaadanay sida loo sheegay dalkii meel walba haysto waa ka xumaa madaxweynuhu maalin kasta wuxuu ku faanaa ciidamada dhisna karaan dhisna ciidamada dhisna mitirka lagu cabiray waa maxay ina uniform ku qurxan qabaan qoryo waa weyn sitaaniya masa dalka inay cadawga ka dhiciyeen ka xoreeyeen waa tuulada la xoreeyay 4 sano la soo dhaaf hal sheeg waa challenge gareyna madaxweynaha waxaan leeyahay noo sheeg tuulada la maalmihii shabaabka laga bixay yiraado kuwa oo xor ahay qabsadeen sheeg karaan tirina awadan halka waa laga sheeg marka ciidamadeenu waa qurxoon yihiin waa dhisan yihiin caalamka ugu kaalmay waa mahadsan yahay kuwii nagu taageeray waa maasiin dadkii ka soo shaqeeyay waa ku maasiin laakiin midii afle oo fiican oo laga soo shaqeeyay waa sidii saxdeed loo isticmaalay wala xalad aan lagu isticmaalo waa naaf inay gowracdo midii ay xalaalayso waa sax waay nin muslimna oo alleeka leh in halawda laga gelo lagu dileen waa isla midii waay
neefkii loogu talay noogu gowraco shabaab nooga xoray ciidamada halowdaha naga gelin aan leenahay madaxweynaha bannaanbaxa lagu baaqay waa soo socoyaa aloo diyaar garoobo waa mid nabadeed oo aan ka mid nahay sida loo sheegay horena aan u sheegay haddana aan ku celinayno maalintaasi waa soo socotaa iyo dadka soomaaliyeed ee magaalada muqdisho degan ha u diyaar garoobaano waa mid nabadeed waa mid maxaan tusaalayn waa mid dimuqraadiyadda iyo xukun wanaagga iyo wadajirka soomaaliya iyo dowladnimada soomaaliya lagu badbaadinayo cod waayeen